caawimada lasoo gaadhsiiyey qoyskii uu ka geeriyooday marxuumkii deegaanka Hiiglo abaartii saameysay deegaamada awgeed ku geeriyooday. Lacagtan oo ay soo aruuriyeen Soomaalida dalka Sweden oo ay wakiil ka ahaayeen Maxamed Samir Xasan Ducaale iyo Ayaan Goobe, waxaa lacagtaasi guddoonsiiyey qoyskaasi agoonta Cabdirasaq Salaad isagoo faahfaahiyey lacagtaasi. Waxaan la joognaa qoyskii marxuum Qaasim Yuusuf Axmed uu ka dhintay, caruurtiisii, caruurta agoonta ahayd, xaaskiisii, aabihii iyo walaalkii. Qaasim Allah yarxamee waa marxuumkii tuulada Hiiglo ee gobolka Saraar bishii afraad ee sanadkan bilowgeedii isku daldeen waqtigii abaaraha iyo duruufaha adag ayn ku sugnayn. Lacagta halkan aan maanta ku wareejinayno waxaa soo ururiyey dadyow dunida kala jooga, waxaana wakiil ka ahaa oo lacagta u furay barnaamijka GoFund la yidhaahdo Samir Ducaale ama Sam Ducaale oo igu soo hagaajiyey anigana Cabdirasaq Salaad ahaan oon halkan maanta ugu wareejinayo qoyskii lacagta. Lacagtaas waxay dhan tahay 3546. Waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo Yuusuf Axmed marxuum Qaasim aabihii. Waxaa kaloo halka ka hadlay aabaha dhalay marxuumka geeriyooday iyo weliba walaalkii iyo xaaskiisii iyagoo ka mahadnaqay deeqdaasi lacagta. Ayna ka shaqeeyay laabtan idinka ducaynaynaa. Waxaa iminka jira gurigii baa la dhisaa, agoonta loo dhisaa, gurigii waa qabyo, waa la bilaabay. Insha Allahu inuu dhammaystirmaan waa lagu tala jiraa, laakiin waxyaabo fara badan baa qabyo naga. Marka isagana insha Allahu inaa ka soo qayb qaadataan baan doonaynaa. Waxa guriga lagu bilaabay, wax lagu qabtana waa waxa ku soo caawinayseen agoonta yariila ku soo caawinayseen. Marka waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayr. Bisha Ramadaan lacagta yacni aa u soo dirteen agoonta yariila, Ilaahay baa idinka jasaay marinaya. Lacagta dadka noo soo diray ee kala jira Islaamka agoonta ku soo caawimay waa yaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkii aa ka soo saarteen ha idiin buuxiyo khayraad bisha Ramadaan, fadligeeda Ilaahay ha idinku buuxiyo, halkaa ka soo saarteen wax khayrna Ilaahay ha idinku buuxiyo. Walaalayaal, waxaanu u baahanahay gurigii waa agoonta waana soo caawiseen, iminkana waa idin baahannahay. Waxaanu doonaynaa inay idina naga caajisin marba wixii awoodiinnu ay tahay nagu soo caawisaan. Tii horaa noo soo dirteenna Ilaahay idinka iyo waxaana soo gaarsiiyeyba Ilaahay haydi barakeeyo. Anigu waa marxuum Qaasim gabadhiisi oo Sagaal Cabdi Aadana, lacagtiina soo gaadhay aanu guddoomanay. Waxaana siiyey Allaha barakeeyo, waxsan lahaa siiyey, mise waxa sanadka Ilaahay u saaro. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.